السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدشن بيلوين تساعد موسمر لباد بانك صون قضي وحوية نمية ووقت الوادة دوي هاي وقب وقب لحشامة طبع شاين وحري هنتذي نية وحي نمو ووضا ديار وحوية أفرطن نمو أنك إما قيل رجل اللي حذنا ما أفرطن وحنا الوخر شي لمن كاس مرون إيه قد كان قبضان لقفل أيهنا وداني وقصوا بحضو إن أن كبحنا أن عدك جيبس إنه وضد سكف قيرة وضد بختية وربع على دولار بقول دولار مد بواحد مقارك كجيلين إنه كجيبس إنه كارك بدلنا يمكون كجيبس إني إن عيجي ما نسكهر كأنه كامبين كرينه كلف فرعون سكوا ظهر كأني تمام كده ضد مع وضد دم إسكم ما حيستطاعه وحبه حيسنه إسكم بختية ninkuna hadduu adduun haysto waxba kama xidhmaan waa dad iska badawo hurda waxa weeye een waxa la idin ka baahan yahay inay idin kula tuuleeyo uga tuuleeyo een aa ku soo baxdan agaa gaagabiilay reenuurta digin iyo wala karabayd aageeda wixii tuuleeyo uga anagu caasimada boorama ilaa degmooyinka ayaan awood ka saarayna idinkuna inaan wadanka cid soo qorsheysan lacagtii walaayaa soo qaataan ayaa la rabaa war miinaan gumoobin maanta hadaynu saacad muusan dadka aynu gumoowno maanta samaro inaan gumayno ayaanu ku tala galoon ku tashanay hadaanu saacad muusanay ilaa muuse biixi cabdi wuxuu ballan qaaday inuu boorama ka rabi doono waa isku dhaarsanay haduu maanta xilka ku soo baxo inaan samaroon jiraynin nimanka ina cadaabay ee ilaa faqashdii madaxa inaga garaacayay ee samaroon ee dalkii bari naga qaaday inaynu maanta ka aarsano aynu cadoosteeda gelino oo aynu lacagteena kaga aarsano oo aynu xilka muuse kaga aarsano ayaan damcay marka ka kaca saacad muuse oo fadhiga ka kaca kaambeynkiisu xoojiya magarat ee codka booramina ballan baan ku qaaday lacagtiina inoo haysa $200 hadii la ilaawo waan ka iibsanayaa ballan baan ku qaadnay muusana waan ka wada soconaa anigu kaasheerkii lacagtaan ahay hadda booraman caawa ku suganahay gudihiisa magarat markaa guntiga dhiisha iskaga dhiga awal bahaarina 2000 oo kaadi marka gacanteeda way soo gashay ilaa xalayto magarat wilina waan ku daba jiraa kala hadhamayno ilaa maalinta u dambaysa waa wadaynaa markaa kan ka caf saacad muusoo fadhiga ka kaca horey u gumowdeena maanta waan idiin gooynayaa samaroon cuntad ahayn ayaa ka baqanaysa waan ballan baan ku qaadnay inaan gumayno oo maanta cagta hoosteeda uu saacad muuse geliyu ka aarsado raggii faqashi ay naga layeen oo weligeed bay naga leynayeen inaan maanta ka aarsano dagaal qabow kaga aarsano oon dagaal qabow kaga aarsano ayaan ku ballan qaadnay waa ka wada soconaa saacad muuse oo dhan waan ka kaca fadhiga ka kaca.